guddida baarista iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland. Kulankaasi oo saacado qaatay kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku wada hadleen madaxdi bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoomiyuhu hoggaaminayay. Waxa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mid ah baan ugu yeedhnay kulka, arrimo badanna waan ka wada hadalay. Wareysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ila dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa. Marka kolley waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha bangiga oo kolley halkaa kasii aqan baqaadi doona aniga iyo madaxda bangiga dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimiyaasha kale. Waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xirtijintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa, kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay banka dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu wigman yahay, qorshayaasha banka dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa banka dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu nagu dhammaaday iyo isfahan inaanu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waxa weeye banka dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Soomaaliland, wuxuu maamulaa hay-ada maaliyadeed oo laysan haysta, hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Soomaaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto, waa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin banka dhexe. Ma garanayo lacagahaad u jeedo, ma lacagaha dadku dhigtaan baad u jeedaa. Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogtaynaayo dee waxa weeye bangiga dhexa ku maamula oo ku ilaaliya. Rabila Axmed Diiriye iyo Yaanla Ismaaciil, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.